موسو سومالي لانسا وحو داي ومسعون ايسو نيكي نوف كويمت بيجيري ونفتا بدا سومالي انا ايب ماها ما انت وحين هوري الا واي ان درو ان موادين سوماليين صفة شرع دراء يراه دول سوماليين ايانكو بحي ومالين مدو و قف كستو سومالي وشنت الدوام كبو هيو وولي بيا هاي وحد عاي ويندروي فالكا وكوكا عاي مدحونا سومال لان مصبيحي اي وكوي بيي بد سوماليات وح وقف كستا سوماليا ملك استمهجوا وضمير لي أقبلي كرنا ما هن إثيوبيا وحيكوك عضي حد قد بوين وحي تبسي قوانين تي دوني دو دحيسي ان هدي انا كن قنين فلكا قرعان كوك عضينا وحكا دلان دونا عواقب حمو جيسكا يجينا نكون الهي ساميسا و ريغ ديد واي ديراتو مدح بنانة الصوماليا دولاد باداد عراد والا متابتان بد الصوماليا ايب ماها دولاد ديتو بيا مركا وحاوه هيك انت غور غور تاي ان اي كان نقطو فالكاس وحان اوغو باقيا ددكا سوماليات ميل كاستو ها جوغان ارينتا ان اي كديريان وواخ كاستو ايغا او دخهيا انت ميل اسكا ديغان اي ميل اوغو سو ويجستان وحان باقو جيدينيا باق غارو جيدينيا dadka reer Soomaaliland ayaan ka soo jeedo oo aan leeyahay waan ogahay Muuse Biixid kuma matalo falka kuma waafaqsanidin waxba kama ogidin ka dhiidhiya hayeelina wax ay Soomaalidii Soomaalinta jirtay aqbali weeydey kumanaanka sano ay Soomaali jirtay aqbali weeydey gunnima Soomaali horo aqbali weeydey ha aqbalina baan leeyahay badade ee Soomaaliyeed waxay halka ku soo gaadhay waa ilaash dadka Soomaaliyeed baa u tagna oo ilaashanayay oo jiilba jiil u gudbinayay waxa la rabaa in sidii uu ilaashano sidii uu yeesheen ay inoo wareejiyeen dad oo dhan inaynu inaguna jiilasho soo socono ugu wareejino oo aynan arinta marnaba aqbalin waxaan ku soo gabagabeynayaa tuduciyo ka mid ah gabaygii timacade ee 1946kii dagaalkii maxalladii dhexmartay Itoobiya iyo Soomaaliya uu tiriyay ee uu lahaa warka shalayta nagu soo dhacay aanad u dhaka faarnay dibilaha sidoodu wadnaha nooga dhaawacay nin dhageystay Cali oo ma tumo daanto iyo heesan in xaqiisi lala dheelmaday oo dhuntay baa u daran xaqeenii inta lala dheelmado dhuuman mayno maanta maalintii maaha qabiilka waa maalintii qaranimada waa maalinta dastuurkii aan ku dhaaranay aan ka dhabaynaynay bad iyo berri wax soomaali ay ka go'do oy ka maaranto oo qof la siin karo ma hadii qof kastaa waxa uu rabo uu sameyn karana Soomaali ba mar hore hadiidiisu siin lahayd Soomaali wax hadiid la soo siiyo ma waxaan rabaa halkan Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixid Cabdi Muuse waxaad sameynaysaa hore wixii aad ugu soo sameyn kartay Soomaaliland waa ku soo sameysaa waxaad tahay cadceed cashar joogta waxaan rabaa maanta inaan halkuu sheego Muuse Muuse Soomaaliland saa ruuxu wadaay uma soconayso ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhiftaa
موسو دكي لها صمال واتوغال صومالي بينو نحي وحيلي سوغيستي ووحان توغنوين عن كحالتنو عن أمي دوغنو صومالي لاننا وحاد نقاقات كيف سمين كرتو قد هيد وحي واد موسو كده سمين كراي واكسيني موسو بيحي أنيغا إهل وانو نحي إلهي باي دور مانا دوراني موسي نانو نقر إهل قولها شعب كانا موسو كمتلا قف وغور سنستفكا كاقاتي وحي وسمينا أنيغا آيا حي وانا كنتي إنا نكونا قوم مينيني نفتي دانا كوكال صونا هاي كرسيغا كفرديا كوكال صونا هاي موسى وحاو سمينا يو أنه حدارنا هاي قبلد وقوي وانا نقوان أفكو ذو كوها اللايو رالي كمميهن جواب عدي بيان وكسو سارينا وحانا كان رباينا نقوم مهد عليا مدحونا جمهورية فدرالك الصومالي الدكتور حسن الشيخ محمود انتي اي صورنا حضي ورقديه اسكسو دبع عليه يشي سيدي دعاي اي فيكت اها يشي سحا موهايني صومالي وامدوني اذا امها سيدي هاي سيدو كلينا وحاربا قرار رضا اي صور سارين حكومته اي ادمودو ان ولي دور حل كتشرو وحانا دلاي قرار دينا سيسير يسو عدانا ina du soo saartaan waxa raba halka labada golaha raba inaan dardaaran kaga tago inay stage soo wada hadalno qof kasta hadla muhiim ah laakiin waxaan rabnaa inayn waxaanu ka hadlayna macnahiisu ay dadku ay dhayhan karaan hadii tan aadnaguna wax ka soo saar weyna miinis waxa weeye shimbiray oo wada heesa aanu heesnay saasay noqonaysa aniga gabayga iyo maasooyinka waxay iga horeeyay kooshin yaa baan qoray mana gabiyo mana heeso maanta waxayna hor yaala waa ayaan darro in muwaadin Soomaaliyeed sifo sharci darro ah yiraahdo dul Soomaaliyeed ayaan ku bixiyay waxaan u sheegayaa gobolnimada midnimada ummada Soomaaliyeed inay tahay shay muqaddas ah oo lama taartaan inta naftu ku jirta ruux Soomaaliya taakar dulkeena kamida lama qaadan karo lama wareejin karo cid kalena ma maamuli karto waana ka dagaalamayna hadaynu nahay ummada Soomaaliyeed inay waxaas dhacaan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta waa maalintii wax kasta iyo shay kasta oo aynu isku hayno dhinac la iska dhigi lahaa loo midoobi lahaa sidii loo ilaalin lahaa dhulkeen walaalahayga waqooyi jooga maanta maaha maalinta faraaro waa maalin dhiiggiinnii karaamadiinnii iyo cisigiinnii awalgeed ku noolaydeen a ku noolaan lahaydeen kana falcelin lahaydeen habdhaqanka ugubka ku ah ummadda Soomaali ee ku aad ee Muuse Biixi la yimid waxaa la joogaa xilligii aad ka badbaadin lahaydeen Soomaaliland gacma buuxana ku qaban lahaydeen idinkoo dhammaantii wada jira waxa Muuse ku kacay waa wax nodon li taabanaya jiilka maanta jooga laakiin waa wax taaban doona jiilalka Soomaaliyeed ee soo socda ama deegaanada ha ka soo jeedaan ama meelo kale oo ha ka soo jeedaan Itoobiya waa waddan jaarkeenna deris baan nahay ilaahay baa xuduudina wada siiyey waxaan kula dardaarmaynaa deris wanaag iyo wada noolaashi marnaba ma ogolaan doono xadgudub kasta oo nooga yimaada dhanka Itoobiya in la ixtiraamo jaarnimada walaaltinimada iyo wada deriska waa muqaddis haddii la diido Soomaali way taqaanaa halkay masiirkeeda iyo xaqeeda ay u marto baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hal talo qaraar dhameystiran oo ka falcelinaya wixii dhacay oo ka duwan ka golaha wasiirada ka soo baxay ee kelmadaha doorxulka una waxaan rabnaa qaraar adag oo ka jawaabaya marxaladan oo hoga tusaalaynaya dhibaatadan sida u taabatay qof walba Soomaaliyeed waxaan ku soo gabagabeynayaa
أن هستي وتري إلى هاي ونحرست مده هذا لها عبد القادر حرسي يم يم إلى هاي سعود الكي هو مال سهذي دوا دعر سهذين تي دوا عان سيف تي دوا عذر نفط نجيت كي جسولا سومالي بارا وبالله توفيق كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوبي حبي لشا ودر هنا لقاها صادر مال والبا كمعمولو أكون كذا إيكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.